xirfada aan ayaa inta badan bulshada ugu yaqaaniin oo aan inta badan ugu faa'iideeyaa. Waxaan soo bilaabay xirfadan dabcan waa inay si tooga uu soo baxay weliba xiriirihii 2019 bilowgeeda ayaa waxa xirfadan inaan kusoo gudbiyo aayadaha tiktok iyo facebook iyo youtube iyo waxay lamid aan bilaabay. Waa gartay, laakiin anigu xirfad ahaan xilligaasi ka hor baan bartay oo aan garanayay dadbaan u dhigayay. Laakiin sida shaaca markaan ugu qaaday oo rasmi ay bulshada u bartay waxa weeye markii uun ay soo baxday adwaaradaha tiktoka iyo facebook iyo waxay lamid ah, markaa uma social media sirafa ugu soo diiray mooye xirfadda anigu awal waan garanayay marka horeba. Waayahay arintan inta badan hadda aaladda tiktoka aad ku soo bandhigto si guud marka loo fiiriyo waa howl adigu aad dadka goobo gaara aad wax ku bartid dadka dhigtaay, markaad fursad nooga siiso ama dadka ka faa'iidaystay heerarkooda waa sidee? Wallaahi maalin horta dee xirfadan waa xirfad unig ah oo inta badan soomaalida ay ugu baahi badan yihiin haddana aan la aqoon. Waayahay marka annaga isku hawlnay oo xirfadan aan soo bandhignay runtii waxaa ka faa'iidaystay bulsho soomaaliyeed oo aad u badan oo ku kala sugan muxuu ahaa daafaha weliba muxuu ahaa gobollada iyo muxuu ahaa muqdisho iyo eridee waxa dhigaan oo dhammaan xarumeen ay ku yaaliin adugu ardada hadda ka barata kuwa hadda barta arlisi ku kudhuba horta kuwa bartay iska wadhaaf weliba dee waa aad bay baahida u badan tahay oo weli hadda waxaad moodaa inaan anigu ku filnayn. Laakiin hadda xogaa waxaad moodaa in dadkii ay kala yar fawaadeen maadaama dee dad badan aanu soo saarnay oo xirfadii ay gaartay inta badan gobollada iyo muqdisho lafteeda ay macalimiin badan oo annagaa soo soo barnay oo xirfadii bartay ay maanta dee ay u korin yihiin iskuulla iyo wixii lamid ah. Marka xirfada weli laakiin baahidi waa jirtaa oo bulshada way u baahan yihiin. Waayahay ustaad, markaan fiirino inta badan marka laga tago dadka waxyaabaha ay kusoo weydiiyaan waxaa qeyb ka ah arrinta saxiixa magacyada, siday kugu sahlanaatay qaabkee ayaad isleedahay waad ku baratay arrinkan? Fantastiga horta saxiixa dabcan isagu ma ahan maade madax banaan. Waa gartay caadiyan waxa uu ka dhashaa farbuxinta dadan qof kasta oo farbuxinta yaqaan saxiixi uu samayn karaa haddii uu isku dayo. Midda labaad saxiixa anigu naftigayga meliyi macalin rasmi ah oo maanta aan u tixraaca ayaa leeyahay khayr laasi iyo macalinkaas ayaa saxiixa ka bartay. Horta ma jiro waxyaaba ikhtiraacaad ah oo aniga aan keenay oo muxuu ahaa bulshada kusoo kordhiyey. Waxa ii ka hosdaray ama ii fudayn waxa weeyaan anigu waxaan aqaanaa keliya farbuxintaas ma garan. Waa gartay farbuxinta dabcan hadda ardayda barata boqolkii boqol anigu wax saxiixa uma sameeyay iigaa samaysaan keliya waxaan siiyaa furaha oo aan dhaawadee dhe aniga afarta unbaan aqaanay idinkana afarta waan barateen qabaysta iigaana samaysa ino soo wejiya. Laakiin dadka badigo kale ah weli farta baranin ama ajendahooda ama hadafkooda u yahay saxiix keliya dabcan waa u samaynaa saxiix erayaal oo fiican qofadiyo qofka magaciisa oo xataa aan laga koobiyey karin waa loo sameeyaa ma garan. Waa gartay wana waxa muhiimta bulshada ay tahay ficilada de agarkeysaa qof mas-uul ah ama qof magaciisa ama nafsisiisa waxyaaba badan ku baxayaan oo taliya jirka maanta u saxeexay beryoodan kusoo celin karin waa dhibaato aad u badan oo bulshadeena inta badan hayd qaarna waxay aaminsan yihiin dabcan xataa inaanu labaran karin. Laakiin anigu waxaan leeyahay waa la baran karaa wax kastoo bini-aadam bartaad waa baran kartaa keliya waxaad u baahan tahay in allah go-aan qaadato dabeedna meelaha laga heli karay dusushinada ay raadayso keliya. Waayahay ustaad Amiir, marka laga hadlayo waxaa jirta in dadka intooda badan ay kusoo weydiiyaan gobollada in marka xirfadan lagu baran karo, adigoo marka dhowaan sheegay in qaybaha online-kana aad dadka ku barto, heerarka dadka gobollada ka yimaaday ama dadka gobollada ku sugan barashada xirfadan uu Ilaahay kugu manaystay waa side iyaguna markaad warbixin naga siiso? Fantastigo maalin waad mahadsan tahay dabcan waa idi horeta waxaa ku dhigi jiriba maxay si official oo macnaha aan online ahayn. Laakiin markaan arkay baahida meesha anigu aan deganahay oo muqdisho dabcan baahida muqdisho ali baahida gobollada markaan arkay ayaa waxaan soo olay inaan sidoo kale aan akademiyada u sameyna qayb online ah. Online-kaas waxa weeyaan waa casharadii oo duuban oo sharxan oo shuruucdii farbuxinta wataan oo weliba muuqaalo ka kooban oo etzeda oo dhoorna loo qoraya dhar uji ayagoo dee bugaag esbesha lagu qoraya bugaagka caadiga ee kuwaasa signajarada hab noocaas baan u samaynay. Waxaan ogaadayba dadkii xanuunta imaanayay mararka qaar inay ku fiican yihiin
dadkii online ku dhiganaya sababtan waxa weeyaan qofkan dabaa u eesaa muuqaalkii qofka ay ka go'an tahay cadiima ama go'an rasmi ahayso inbuu muxuu ahaa sida muuqaalku yar u daawaday inay ka adkasaaday ama ka qurux badan yihiin mararka qaar sababta ay farayaan sida xaruntii joogo mararka qaar anaga shaqada horaa qaayala dhacay marka xirfadan yani kula xirno inaad timaaso inaad maqan tahay ku maxana keliya waxay u baahan tahay hawsaada u baahan ku eesaa hadaa go'an tahay sida casharada yihiin ku macnaha uma taabacay ama ula taa dad badanaa ka faa'iisa gobolada oo maasha allah waa leenahay de deegaan walba cadda muxuu ahaa ama gobol kastaa haddii waxaa laga helayaa gudoomiyaha ka tagaya arday oo akadeemiyada ka jirta oo ka baxay inuu ka badan xataa gudoomiye maana boqolaal way halkay u badan yihiin markaad fiiriso magaalade ayay u badan yihiin halkee ama magaalade ayay u badan yihiin dadkaas gobolada ka soo waxay u badan yihiin dabcan gobolada waqooyi u badan yihiin sidaad hargeysa oo kale iyo wixii lamid areas gobolada qaban weliba waa dad maasha allahu dee marka la fiirinayo waxbarashada ee aadka ugu fiican xirfadiina u baahan anigana aan dee meesha joogin sida gobolada laagu leeyay inta badan ina horta allah ka sameeyo ismaaya hadda adigana meesha laftigeeda waxaan ku leenahay kumanaan arday ah muxuu ahay hadda laga yaaba bay maqlaan wareysigaa dee inay ata macalinkeena waa yidhahda dhex kartaa marka adug gobol ama degmadaysan arday noo joogin waxaad leeyahay aadaan xasuusinaysa jirinba guud ahaan gobolada soomaalida waa gartay arintan markaa fiirisid si guud qofka baranaya maxay kaga duwan yihiin baraifadyada kale ee caadiga la dhigto isdulistaag markaad ku samayso waa sidee marka waxbarashada kale ee caadiga ah ama waxyaabaha ee hadda adigu aad bixiso maxay ku kala duwan yihiin fantastic waxay kugu duwan yihiin horta anaga waxaana waa wax yuniiga oo hal shay baan focusiga saarnaa magarad haye qodobka labaad wax kasta oo la qoro ama baraifa ha noqota ama jaamacad ha noqota ama iskuul caadi ha noqoda dabcan meel kasta ama goob kasta oo waxbarasho ee la gelaya waxaa asaas u ah ama muhiim ah qofka ay soo saarayaan in xirfadii ama cilmigii ay bareen hadhow saameynta kasoo baxaysa noqda wax la fahmi karo o qofku waaqi kara dabcan haddii ardaygan lagu soo dadaalay inuu dabac lasoo barayay cilmihiina u dhisan yahay laakiin hadda wixii uu qoray aan la akhri karin cilmigaasa wax macno ma sameeyo marka waxaa muhiim ah ardaydu in cilmiya wax la baro waa meesha ugu muhiimsan weeyaan haddana farta ayaa kasii muhiimsan wax walba oo la baranaya haddii qofkaan wax kasta u garanayo laakiin casharka uu qoray ama wasabuuradda uu ku qoray ama airport ama waxay warbixinta wiisu gudbiyey dabcan aan la akhri karin cilmiga qofkaas hadda lagama inta fax ana lagama faa'idin waxa ka qurux badan arday laba birina la joogay ama saddex biri ama asbuuc la joogay oo wixii uu qoray muxuu ahaa si waada loo fahmika lagu maqan xikada midi kale farta waxa weeyaan waa faiska ama muraayadda qofka laga akhriyo wey haye waa gartay marka way kaga muhiimsan yihiin bareefadyada iyo annaga xagee imaalin waan kalana ma kala fiiriya annaga busishka aan hayna iyo waxyaabaha dhigaa waa gartay waxaa kaloo arrimaha aadka ii soo jiitay ka mid ah oo aaladaada ee tiktoka aad ku soo gudbisaa dadka lamaanaha isqaba oo kale in magacyadoodu ay kugu soo qoraan qaybta commentiyada iyaduna ee ka waran midda saxiixa marka la sameynayo iyo tan lamaanaha magacyada ee far qurxinta lagu qorayo maxay ku kala duwan yihiin sharaxaad dheeri haddaad naga siiso dadka inta badan tiktok waxaa kusoo bilaabaa tacliin iyo waxbarasho iyo farquxintaas qof kasta marka oo fartaasi arka wuxuu jecel yahay ama ka jeclaysanaya in isana magaciisa loo soo qora si aasana aaladihiisa social media oo ugu shacsada ama ugu dhiga lamaanaha oo kale ama kuwa kaloos ama kuwa isqaba oo kale dada waxaa laga inaan magac laga soo qoro cabduqaadi kala soo qoro gabadhii isaga uu qabay baa sadaaa macallow ana maxaa laigu soo dari weyday oo kale ama gabadhii baa soo qoray wiilki baa saa dhexele maalin labadeena bal isku soo qor saasba inta badan komasi igusoo gudbiyaan aniguna hadda intii aan ka gaara ayaan u gudbiyaa danta ay ka leeyihiin waxa weeyaan fartaas quruxsan oo labadoodaba daawanaya ay ula arkaya waxaa kaloo jirtay oo ayaamahan su-aalaha inta badan aan arkaynay dadka ay kula soo wadaagayaan qof baa su-aal kusoo weydiinayo waxaad kaga jawaabaysay qof af soomaaliga markaas baranayo oo kale taa haddaan kula kaftamo ulajeedada aad ka leedahay maxay tahay
ولجدد عن كلا يا واحد تبع أنا وهم الصومالي قاعدين كروا ديك كروا معلن كده ولي بعد يعني الصومالي خنرت سبب كلا يا واحد نسأل عن غريب سودان عن رأي تعجبان أنا وعن أي معلن صومالي معدن الصومالي قا مبنى ما هاي سكبر كبير حتى أنا بعد كده يعني أنا يو بس مستر كين جدا بي مرة مرة أيه قالوا تكلم على جلنا يعني غريب كذا يبغى ده تيجي بسرعة نقول كينيا بعد الصومالي اللي برا بس خارج حوالي غريب سنة يا وجدوا أكله حوالي يعني ورئن الصومالي جينا الله برضه بعد ما نبدأ ما له كم تفوق على شيء عيوا اللي يوصل غير حكم العيان إنك صار عريض حصان لكن إن عريض اللي سوى جاهزين أو سات أيه كله غصب بعضني حسي وايد غصب بعضني مدرك الصومالي هذا كم يجي واحد هو معناه هم كله فيري وعريض اللي سوى جاهزين أكو حنقول شيء لو حويان ورينا الصومالي هو عيلة إنه كل دقمة هو كل دحمة سيد هو دحمة هو كل دقمة واي هاي إيش إذا هو يهاي لا فقط أنا خلاص جالس أقابلين واي هاي إذا كانوا سوا آخرين هذي لا فقط خلاص باي ماني واي هاي أستاذ أمير مركات في رصيد dadka badankood hadda luqadda Soomaaliga waxa uu moodaa in laga guurayo oo ereyo qalaad la adeegsado Soomaaliya misleedahay way ku soo laaban doontaa in adeegsiga luqadda Soomaaliga sideena lagu xoojin karaa arrinkaas marka dulista ku sameeyso wama fatahay maalin waxyaabo lagu xoojin karaa waxa kamid ah arrinta kale ee ay dhawr qodob haye oo arta siyaasadda wadanka in lagu saleeyo Soomaaliga talahan in goobaha ee waa adeeg dadweynaha oo kale goobaha waxbarashada oo kale goobaha ganacsiga oo kale dhammaan ka horta loo shardi looga dhigo qofka waa inuu Soomaaliga qori kara akhri kara in marka de wulid hadda macnihiisa uu fahmi karaa si ay Soomaaliga u qabo laba ee goobaha waxbarashada si xoog leh tara jaamacadaha hadda marka nidaamna ani suul waxa soo qabana dadan hadii aan Soomaaliga waa maadada ugu xisnaa yar oo maxaa haye shirka kala galay waxa hala yaabaa shirka ay maanta qaadanaya mid ee tabada ama mashruuceeda oo sadan qaadanaya ama sadan isan xamaal aadar Soomaaliga ay ka tahay laba xisbo marka Soomaaliga inta mar walba xisbaha loo badiyo si ardaydu ay u jeclaadaan ee maxaa aamanka ugu soo qabana taa horta waa qodob jaamacadaha ee wada lagu baba dhiga xataa maadada afka Soomaaliga Allah waxa wadnay Allah daane waxaan wadaay oo dirigeena way geynaan dhahay jaamacadaha qaar aan soo xataa la wadaagay oo maxaa wadaxmada gaarsiya dhahay horniyo jaamacadda ee maadada ingiriiska waxa weeyaan waa labada dhiga liba xataa dad shariicada qaadanaya ingiriis qaadanaya ee xalka taa loo soo furaynaa taas oo kale ee qaadanaya waxyaabo kale oo ingiriis iyo ay si maadada kale dhiganaya ayaa ministerka oo nama soo ama tii lagu daraa maadada la qad caadiga waxa jeedo iyo maadada afka Soomaaliga ee laba sano saar xidhan xal lagu qaato oo sida ay Soomaali ingiriiska iyo carabiga u qaateen ee ay u soo qaataan maadada afka Soomaaliga laftigeeda hadii oranno aad la fikirdo waayay baan waan waday jaamacado badan xambilaa waa ay aqbalay oo waa ay qaateen oo manhajkii way dhigeliyeen qaarna insha Allah taala waxay sheegay inay ku rajayn inay guligeli doonaan wali manhaj baan u diyaarinay oo hadda anigu aan ka mid ahay macallimiinta diyaarinaya hadana anigu baaj af Soomaali ka yahay waxa aan filayay waxyaabaha ku dhigta waa in manhajkaas ama siyaasadda waddanka lagu falay af Soomaaliga in boorka xataa lagu qorayo ee waa dadka fiiriyada goobaha ganacsiga ama goobaha waxbarashada boqolkii boqol waxa ugu horeeya ama ingiriis ama falaad oo kale ma garan in horta Soomaali laga dhigo haye waxyaabaha xoojin kara waxa leeyahay waa siyaasadda horta ugu muhiimsan siyaasad nabadeed hadii leelo ee af Soomaali fadlan geli kara waa la heli karaa